waxaan maanta halkan aan doonayaa inaan kaga hadlo sidaa la socotaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waa kii ka hadlay maalin dhaweyto doorashooyinka soo socda, isagoo madaxweynuhu aad moodaysa inuu majaro habaabin ku sameeyey nidaamka doorashooyinka ay u kala horeyso. Waxaa kaloo isagana raaciyey hadalkaasi shalayto, isagoo u jawaabaya musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaayan Axmed, isla markaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiya. Ugu horreyn, hadallada Maxamed Kaahin wasiirka waxaa ka mid ahaa isaga oo ka jawaabaya hadalladii musharaxa madaxweynihi oo uu leeyahay musharaxa madaxweynihi, waxa uu yidhi xisbiyada maanta jiraa noqon maayaan ururo siyaasadeed. Waxa uu kaloo yidhi buu yidhi musharaxu mana jirto ururo ka qayb galaya doorashada madaxweynaha. Marka sidaa leedahay wasiir, horta aniga kuu sheegayna waa runtoo ma jiro xisbiyo noqonaya ururo, dee ma jiraan. Xeerka number 14 markiisa hore torta waxaa la yidhaha xeerka xisbiyada iyo ururada magaciisa koowaadba uu kala saaray, isagoo ka hadlaya xisbiyadii horu jiray iyo xisbiyada dambe. Xisbiyadu wasiir ururo ma noqdaan, laakiin waxay ka qayb galaan tartanka loogu gudbayo xisbinimada. Waana runtiiye musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi dee isaga ka hagaagsano ma jiraan xisbiyo ururo noqonaya, iyagoo xisbiya ah ayay doorashada ka qayb galayaan. Laba midu bay markaa noqonaysaa inay xisbinimadoodii difaacdaan oo la soo noqdaan, iyo inay waayaan oo ay urur ku noqdaan. Waxa xisbi la yidhaha horta waa sidaa. Waxaad kaloo tiri wuxuu yidhi musharaxu ma jiro ururo ka qayb galaya doorashooyinka madaxweynaha. Dee waa runtaa urur kama qayb gala doorasho madaxweyne, taasina waa runtii. Waxaad moodaa inaanu wasiirku xeerka aada u eegin ama hadalka musharaxa aanu aada u dhegaysanin. Waana runo ma jiro urur madaxweyne u tartama ama ka tartama doorashooyinka golayaasha u tartama. Waxaana hadalka wasiirka ku jirtay inuu yidhi waa xaaraan buu ka dhigay xeer number 14 musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani xaasha, dee taa muu odhan manuu ka dhigin. Waana kii markii maxkamadda naa xisbiga Wadani aqbalay, markii la ansixiyey xeer 14-na guddoomiyaha wakiilada golaha wakiilada waxaa ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, manuu ka hor iman. Xeerka asxaabta iyo ururada ayaana la yidhaahaa maydaan akhriyin baanu idinlen idi kaan akhriyin wasiir iyo madaxweyne ee xeerka, waxaa la yidhaha xeerka xisbiyada iyo ururada. Marka diiwaangelinta laga hadlayo, xisbiyada iyo ururada tartamaya guddida diiwaangelintu isku wax kama doonto. 45 days-ka hore sida xeerku sheegayo waxaa iska le ururada oo gobolladii tegaya oo soo shaqaysanaya. Xisbiyada qaranka ee jira waxaa laga rabaa un shirweynayaashoodii iyo structure-koodii inay keenaan. Shirweynayaashoodu markay dhacayeenna guddida diiwaangelintu waabay fadhidayo, record-ka way hayaan. Marka sidaasay xataa shaqada ugu kala duwayn. Midda kale, maydaan akhriyine qodobka xeer 14 2012. Xeer 14 horta xeerka koodhka la siiyey, nambarka la siiyey weeye, waxaa la yidhaha xeerka xisbiyada iyo ururada. Saasuu marka hore magaciisu ugu kala duwayn. Qodobka 20-aad xeerkaasina waxa uu sheegayaa xisbiyadu inay leeyihiin shaqsiyad qaanuuniya, marka inay idii kala duwanaadaan oo aad sidaa u akhridaan ayaa horta laydinka baahayay. Yaa qodobka 1-aadna waxaabuu sharaxaya waxa uu xisbiyada u yaqaano oo wuxuu yidhaahaa xisbiyadu waxa weeye kuwa ka qayb geli kara doorashada madaxtooyada iyo doorashada golaha wakiilada. Ururo waa koox markaa is-abaabushay, marka uu macnaynayo xeerku ururo waa markaa koox is-abaabushay oo siyaasiyiina oo citizensa oo Soomaalilandrisa oo dooyay inay urur samaystaan. Kala duwanaansho horta waa sidaa. Xisbiguna wuxuu doorashada gelayaa isagoo liisankiisa haysta. Haddaba muhiimadda meesha taalla waxa weeye, haddaad doonaysaan horta waxaan arkay wasiirka arrimaha gudaha oo afruush ku mahmaahay oo leeyin haddaad doonaysaa inaad xukunto, waa inaad xukunka ogolaataa.
meelu xisbiga wadani ku diiday madaxweynaha iyo wasiirka inay doorashadii ku guuleysteen iyo inuu wasiir yahay iyo inuu madaxweyne yahay iyo inay shuruucda dalka u hoggaansamaan dalka dowlad iyo madaxweyne structure leeyahay dee ma jirto. Haddii aan hore ogeyn annaga imika idii sheegayna dee waxaa tihiin madaxweynihii iyo dowladdii qaranka Soomaaliland iyo wasiiradii baan idiin aqoonsannay. Wasiir halka aad ruushka kaga mahmaadaa tidhi waa inaa aqbashaanna waanu aqbashannahay, laakiin idin ka mid Soomaalida waxay ku mahmaadaa sacabka. Maxaa habeenkii loo tumay haddaanay xeelada ku jirin? Bal idinku waxaad si cad u sheegtaan oo mowqifkiina ku sheegtaan xisbiga kulmiye dowladdiisow goorta aad doorashada ururada qabanaysaan iyo xisaabta. Ilaa juun ama may aakhirkeeda waa la diiwaan gelinayaa oo taasi waa broses bilowday. Dadku deyla waxbu fahmayaa ha gabgablaynina waxa ku qarinina doorashadiina waxaa caddaysaan maalinta aad doorashada u qabanaysaan ururada iyo xisbiyada tartamayaan. Annagu ma diidanin urur la furo, horena mowqifkayga waan ugu caddayn. Bal maalinta aa u tartamayaan ilaa December baan liisa kayaga haysanaa caddeeya. Juun waxaa bilaabmayaa broseskii iyo diiwaangelinta ururada, taasaa bilaabmaysaa. Laakiin maalintaa doorashada qabanaysaan sheega wadankiisan madaxweynuhu wuxuu yidhi saddexda doorasho ayaa nagu soo foole, tii guurtida, tii madaxweynaha, tii ururada. Dabeedna wuxuu yidhi waxaa markay ururadu tartamaan ee doorashada ururada la qabto juun, ta madaxtooyada saddexda soo baxaa gelaya. Maadaa u qabanaya doorashada dee sharci uma lihide, uma qaban kartid dee maalinta ay sharcigeygu naga dhan yahay unba doorasho ururo la qaban karaa iyo xisbiyo tartama. Ha ku horgudbin doorashadaada doorasho kale oo caqabada oo aad doonaysa dabeedna mudda kordhinte. Maxaa ugu horgudbaysaa? Waa la arkaa deele dadkuba waa le, dadku dee way arkaa inaad doonaysaan in doorashada ururada aa qabataan oo soo horeysiisaan, dee broseskeeda soo horeeya iyo diiwaangelinteeda. Laakiin maalinta la fuutay sideedabana maalin fuud iyo maalin diiwaangelin waa kala jaad. Xeerku wuxuu sheegayaa maalinta diiwaangelinta inay may aakhirkeeda ama juun noqon karto, laakiin maalin doorasho oo loo dareerayo oo loogu fuuteynayo xisbiyo iyo maxay ahaytooyin iyo ururo loo fuuteynayo inay soo baxaan ma jirto. Weliba waxay isdiidsiinayaan oo cad inay qabiyo ku jirto, waayo xeerka doorashooyinka 91 maba yaqaano xeerar, ma yaqaano doorasho toosa. Waa in baarlamaanku uu ku sameeyaa maxay tahay wax ka bedel oo doorasho toosa meel wal oo imika haddaad aqrida xeerka 14 meel walba waxaa ku qoran doodaha hoose way laga bedelaa laydhahaa doorashada tooska way loo bedelaa. Way isdiidsiinaysaa xukuumaddu cimri dheer baanay dee ujeeddaa. Dadku intaa way fahmayaan waxay ahayd dadka inaynu ka xishoonno xilliga abaaraha ku jira ee haraadka ku jira oo loo dhaamin lahaa oo wax la tari lahaa ayay ahayd dadka imika intaa lagala xishoodaba ahayd in lasoo tuuro doorasho carqaladeed oo lagu carqaladeynayo maalinta doorashada madaxtooyada. Khalad baan u arkaa arigu, taasina wataa. Waxaa kaloo aan odhan lahaa fariin baan waxaan u diri lahaa qolada urdoonka intooda dee urur si rasmi u doonaysa inay urura furtaan. Fariinteedu waxa weeye horta idinkuba waxaad doonaysaan qolada ururada waxaan sheegayaa qol ayadu message bay madaxweynaha u dirataa waa in gaaroo la yaroo la yaqaan qolana waa si rasmi bay u doonaysaa inay ururada furtaan. Qolada ururada doonaysa inay si rasmi u furtaan waxaan odhan lahaa balsaal baa weydiin lahaa idinkuba waxaad doonaysaan inaan madaxweyne Muuse Bixi muddada u kordhisaan mise waxaad doonaysaan dee inaan ururo furataan waa broseskiinu idiin bilaabo dee labadaasoo in idiin kala caddaadaan. Haddii ururo furistiinii laga dhigayo challenge ama caqabad lagu kororsado maxay ahaytay doorashada, haddii aad doonaysaan isbeddel inaad samaysaan waxa weye arrintaa inaad ka hadashaan oo isbeddel niyadda idinkaga jiro waa inaydaan dee inaan kasoo horjeesataan. Waayo imika danta qura ee xukuumadda ugu jirta waxa weye ururo furistiini waa muddokororsi, taasi way cadday dee. Hadday tahay diiwaangelin ururayn la diiwaangeliyo waqtiga xeerku wacayimay waan ogolahay xisbiga wadani broseskuna waa inuu bilaabmaa. Laakiin maalinta doorasho ee maxay haytay ururada la gelayaa waxaa ka soo horeysa maalinta madaxtooyada la gelayo. Fariintaasi dhowr jeer waanu ka hadalnay
وأنا شيغني وأنا عاد لابا دورشو أو عييمان أو ميد كريستيوشن كعييمي أو تيرم كيد عييمي إن لا دافية تي كلا ولي أقبل منه عواقب كذا سنة الحكومة دا كمسؤولة تاسنا وتاس حنا كلا وسوق بجبل الهاون ملحوينها ملحوين مراكب بوتك يعني مكو سين كور هنا دولته ديمقراطية هي تكي والله كل مية ملحوين موقف كاقا عنده ما نتا دور شلا ورلا يحس بيض قمر يسال شك وعاد شك تا ما نتو حير كو مدي يشك تا انا ما نتو مدي يشك الى الكالوريان قبل لو بابا على شك الى الكالوريان وتيني نوفمبر اي صور يسوع عبد الله قال دوليا اما يا سيدي تايو لبع لبع دي دوتكو ما اقبل يدي ولبع لبع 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 دوريا كلير بوزيشن ما أنت دور الشدة ورفضوا أي دريان ما هم ما أنت أي ديوان قلت بلامس ما أنت لو فوتيني والفوتين دي إيه ما أنا فوتيني يا ما لي برصاص لا بلا بوتشون ما أنا كردوني لا بلا كلا عدين من الحوين أو شك وعند هذا برصاص كذا بلا مية ما أنت أو هب هناك لو ديوان قلي ما بلا مية أو وحيانه اللي قربه ما بلا مية ما أنت دور الشدة روا ما أنت دور الشدة أدقو ما عديني سيدي إلى كذا بيسو أو أي ديسمبر كتاعي أو تادو قولي كلير تو برهنتي أو حيرك من حوينها دورش من حوينها وود الديار هي عيال عيال دي الله أجي يلا جود الدركسي قوي هندو وأكو كهل لي حالي وأكو مع بين قول بكهل الله شرعي قارنده وأكو مر والبعد يدي ما تكاوح أرلها ود كرسي لا دون يلا جو على قلاديو أنا سعد كي دورش هذا حسبي قوتان أقبل معي ما أقبل أيه ما أقبل دوره ما أنت دورشة أيه أيه الله جو عيمي ما أنت دورشة نسيبك على كذا هذا الشيء هذي كذا